roobab mahiigaan ayaa ka daayay qaybo badan oo ka mida gobolka Nugaal. Degmada Burtille oo ku taala gobolkaas ayaa ka mida meelaha ay dadku sida weyn ugu diirsadeen roobabkii daayay. Warbixin arrinta ku saabsan Mawlid Maxamed Kooshin ayaa inoo faahfaahinaya. iyadoo muddooyinkii dambe uu roobkii go'a ka daayay deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka, ayaa degmada Buurtinle iyo deegaano ku xeeran waxaa ka jiray abaaro baahsan. hase ahaatee, habeenimadii xalay ahayd ayaa raxmaddii Ilaahay ka hortay degmada Buurtinle iyo deegaano hoos tago oo ay ka mid tahay deegaanka Jalam, Magacley, Balidacar iyo Ceelweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Nugaal, ayaa waxaa ka daayay roobkii go'a, iyadoona khasaaro roob ku dhaliyay aysan jirin. haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Buurtinle oo la hadlay S B C ayaa mahadcelin kadib sheegay in laga faa'iidaysto biyaha roobka qulqulayo, waxayna baaq u direen dowladda Puntland. waxaan dhihi karnaa xalay ee waan soo jeeday roobka markuu bilowday wuxuu ahaa 7 saac ilaa iyo cadinkii salaadda subax iyo roobkan uu socday. haddana ilaa iyo Jalam, Magacle waxaa la sheegayaa balligeeda weynaa inuu aad macnaha u buuxsamay, oo ayadana xaqiiq ahaan Magacle ay ahayd meel abaaraysan ay ahayd oo sida Puntland oo kale ah. labadaa meelood intaan ognahay waxay noqdeen ilaahay mataqaanaa raxmad fiican ayuu siiyey. haddaan usoo laabto nimcadan meeshaan maraysa, waxa ay kaga aadan reer Buurtinle ama dowladda Puntland. inta hay-ado la sugayo oo ummad kale la sugayo oo waxooda iska dheer yihiin, waxaan dhihi karaa anigu runtii xaqiiq ahaan dadka reer Puntland waxbay qabsan karaan. haddaan usoo laabto reer Buurtinle 46 tuulo ayaa ka kooban tihiin. 46 tuulo neef laga soo arushay, hal qol laga soo arushay ama hal aqal laga soo qaaday ama dukaan laga qaaday, waxaan leeyahay 50 door laga qaaday, bii xiraan way ku samaysan karaan, wayna ku faa'iidi karaan. waxaan leeyahay marka reer Puntland, khaasatan reer Puntland, ka faa'iidaysta biyahan. roobkii guga oo inoo curtay magaalada Puntland, marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto roobkan oo biyahan transitka ku ah magaalada oo waxa weeye maraya oo gudbaya, in laga faa'iidaysto. arrinta dhowr jeer baa laisla soo qaadqaaday, waxa weeye ilaahay nimcada waa ina siiyey, waxaana loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. faa'iidadana waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo biyahan oo loo isticmaalo sidii laga rabay, biyo kayda, beero, wax walba. maamulka Puntland waxaan u sheegaynaa ama ka codsanaynaa in arrintani biyo xireennada ay awalba waday in ay wadaan oo ay biyahan ka faa'iidayaan dadka. maan raxiim waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu watacaala. marka koowaad waan ugu jirna bishii barakaysneed ee rabadaan, weliba aakhirka ugu dambeeyey ilaahaygii ummadda soomaaliyeed ama reer Puntland, gaar ahaan reer Buurtinle, madarkan saaka caamka ah na siiyey. sida wararku nagu soo gaarayaan, ilaa Jalam, ilaa Buurtinle roobkan hadda xooggiisu waa is haystaa. magaalada gudaheeda wax khasaara oo weyn oo saa u weyn ma judho, ilaa waxaana loo sheegayaa daydad iyo suuliyaal dubay. laakiin nimcada caamka ee u daaday Puntland, gaar ahaan reer Puntland, baan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqaynaa. ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay, meel kasta ay joogto waa ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqono, ilaahayna barino. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta S B C, degmada Puntland.